aqoonsi wadaarsi la xiriira habka shaqo abuurid loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka baxay ama dhammaystay jaamacadaha ku yaala waddanka ayaa loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda. Wariyeena Cumar Xasan Cali ayaa warbixintani faahfaahinaya. aqoonis wadaarsi muddo laba maalmood soconaya oo ku saabsan hirgelinta barnaamijka shaqaaleynta ardayda dhammaystay jaamacadaha ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo agaasimiyaasha waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha dowladda. waxaana aqoonis wadaarsigan si wadajira u soo qabanqaabiyay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo bangiga adduunka. ka qaybgalayaasha aqoonis wadaarsigan ayaa si aada uga dooday sida loo hirgelin karo shaqasiinta ardayda waxbaratay ee ka baxay jaamacadaha iyada oo la marayo hannaanka saxda ah ee shaqo qorista. gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Abshiro Maxamed ayaa sheegay in ujeedka aqoonis wadaarsigan uu yahay in la helo hannaan midaysan oo hay-adaha dowladda ay shaqaalaha ku qortaan iyadoo si gaar ahna fursad loo siinayo ardayda ka baxay jaamacadaha. maadaama duruufihii hore loogu soo shaqaynayay oo qaabkaas ahaa laga soo gudbay, inaan helno hannaan midaysan oo shuruucda dalkana waafaqsan, dhiirigelinaysana dadka wax soo bartay oo ka soo qalinjibiyay jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo hadhowdii adeega hay-adaha dowladda wax badan ka tari karta ee guud ahaan qarankana wax badan u samayn karta. marka arrinta ugu weyn oo shirkeenna maanta intaas ku saabsan yahay, agaasimiyaal badan baa waaxaha shaqaalaha inta badan hadda inta iga muuqda xoogaal badan bay u yihiin duruufihii badnaa la soo maray. waxaa dhici karta inay su-aalo badan ay isweydiinayeen, ma ficnaan lahayd in mar bal laysu yimaado arrimaha lagada hadla ay maskaxdooda ay ku jirtay. maanta jaanis ayay noo tahay. cumar maxamed cabdi oo ka tirsana bangiga adduunka ayaa xusayna dhiirigelinayaan barnaamijka shaqaaleynta ardayda jaamacadaha ka baxay si dhalinyarada ay fursado shaqo uga helaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. bal in laga dhiskaasgareeyo oo laga niqaasho oo la yidhaahdo waa kana waxaa inoo qoran saanay u egyihiin, maxay idan la tahay, sideen ku dhaqangelin doonaa? innagoo markaasi xoogga la saaraya hay-adaha dowladda, dadka weliba sii qaabilsan ee ama director generaalada, agaasimiyaasha guud iyo agaasimo waxeedyada ay hawsha ayada hadhow u noqon doonaa saldhig in si fiican loo dhaqangeliyo, inaynu ku bilowno wadahadalkii la yidhaahdo sidee baanu horey ugu soconnaa, sideen wax u mideynaa, sidee dalkeennii ugu horseednaa in la helo shaqo qoris cadaalad ah iyo waxqabad qiimeyn cadaalad ah iyo mataqaanaa baahida jirtee institutionada ama wasaaradaha hay-adaha dowladda ay leeyihiin in layska warasho. soo midka koowaad waa inaynu kaka wada hadalno. insha allah midka ku xigan wuxuu noqon doonaa ardayda soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay ee shaqola-aantu haysa magaaladii ku faraxsan, laga yaabo wixii ay barteen waxaan ahayn inay ku shaqeeyaan, inaan u bilowno barnaamij ay ayaguna wasaaradihii kaga shaqeeyaan khibrad iyo cilmi iyo aqoon ugu kororto. cumar xasan cali, TV-ga qaranka Soomaaliya, Muqdisho.